kajawaabida baaqyada kala duwan ee ka kala imaanaya odayaasha dhaqanka ee deegaanada ay ka socdaan dagaal beledyada ayaa kulan ugu hadlaya waxa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Kulankan ayaa waxaa isugu yimaaday xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed galmudug iyo xubno kale, waxaana loogu hadlay sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ka dhalata dagaaladaasi. Odayaasha deegaanka hore ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii loo kala qaadi lahaa xoolo dhaqatada ku dagaalamaya halkaasi. Ileeba waxaana wax ka sii foolxun bay maalin walbaba imaanaysaa markii colaado timaado, laakiin dee wada deganaanshihiin waa wax fiican. Qofka balanbal ka yimid markuu gurceel maanta usoo adeeg tago, qofka gurceel ka yimidna markuu balanbal usoo adeeg tago, wax ka fiican ma jirto. Marka runtii walaalayaal, waxaan kugu baaqaynaa haddaad leedihiin culimaawdiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadaa la joojiyo. Is-afiya, ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, danna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaafa walaal, waxaa ku dhaca walaal, waxaa dhimana waa walaal. Waxaa keenaya daaqa iyo reeguuraaga iyo dadka reer miyiga oo hadba dhinac u ordaya u yaacayaa bay ka dhalanaysaa dhibaatadan. In xal aynu ka gaarno waara, dadkaani ay dad walaalaha wax laysugu daro, deegaanka ay wadaagaan, wada noolaadaan, inta deeqdataa iyadaa wey. Waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhexdhigala iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon. Sigriye Cusmaan Cabdiseeke Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.